waliba maalintii la maad magaalada Baydhabo xarunta gobolka Baay ku darar shirkii amniga qaranka Soomaaliya. Shirkii amniga qaranka Soomaaliya maalintii la maad galay soo isla marhaanta sida shirka doomiyahay madaxweynaha jamhuuriyadda federaaliga Soomaaliya oo si rasmi ah shalay toosan ka furay guda magaalada Baydhabo xarunta gobolka Baay. Waliba aranta badan oo ku hadla doonay xaaladda ammaan ee dalka Soomaaliya sidii ciidamada xoogga dalka Soomaalilanta ay lahaay waana ciidamada Amison lunkul wareeg lahay ammaanka dalka Soomaaliya. Waliba ilaa iyo xalayta darar shirar gooni-gooni loo ku hadlo xaaladda dalka iyo sida isla marhaantaasi khayraadka dalka korlanka qaadan lahaay. Waliba kulamooyinkaasi waxaana ahaano marar badan ilbaabadan hiranay waa isla marhaantaasi loo ku hadlay sidii ciidanka dalka Soomaalilanta ay lahaay iyo sidii khayraadka waddanka Soomaaliya korlanka qaadan lahaay waana kala tartami lahaay waddamada caalamka. Shirkii ilaa iyo hata weybuuse kuusocda waana weybuuse galay maalintii lamaad ilaa iyo hatana waliba bulshadii kuwar sugahalaanta ilaa ku saar war murteeda.